qof iyo xabaashiisa lama kala qariyo hadda waa soo noqdo way kana anu sheekaysanay 10kaas maalmood xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada ilaa anu intaan maqnaa waxa la ii sheegay telefoon iyo qof siyaasi aan la hadlay iyo ahaayeen kaliya laakiin waxaan la hadlayay 10kii bari la soo dhaafay dad badan oo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlayay haday yihiin dhalinyaro haday yihiin haween haday yihiin arday haday yihiin macallimiin haday yihiin aqoon-yahano kale haday yihiin xildhibaano iyo wadaado culamo intaba runtii xogtaasan aruurinayay waxa ay soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag kaliya ma oran karo kala guur oo de teeramkeenii waxa ka harsan 6 bilood ma oran karo kala guur ilaahay nama kala raro laakiin runtii waxa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka maciishada oo kale macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama $300 inaysan ku filnayn $200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan dadka Soomaalida inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan haddii nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf macnaha waxa uu leeyahay mararka qaarkood cagabar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye oo aad u darnaa oo dalka ka dhacay in hadda ay ka daran tahay marka xildhibaan ahaan oo dadka madashaan budgetkiinu idin hor yaallo waxaad samayn kartaan 2 arrimood qiyaastii ama waxaan samayn karnaa 2 arrimood qiyaastii kow ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dawladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo maxaa yeelay dee nolol kuma noola marka labaadna maciishada imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda marka intaasna waa in idinku aad awoodiina ay tahay samayn kartaan marka budgetkan markan la keeno waxaa la rabaa in 2daas item ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo maxaa yeelay 3 sano ee barkii la soo dhaafay waxba looguma darin mushaar shaqaalaha dawladda sidaas oo kale marka taas waa mid way barakacinta iyo naftigeeda waa la kulmay gudiyadii dadkii matalayay magaalada laga barakiciyay runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30 sano la soo dhaafay ama ka badanba laakiin hadda meel ay nolol ka raadiyaan ma haystaan runtii mas'uuliyad yaa naga saaran sidaas darteed inaan pressure ku saarno dawladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin dawladdu waajibaadkeedu waxa kamid ah inkastoo aan maqlaayay dad mas'uuliyiin ah inay lahaayeen dawladda mas'uuliyad laguma laha haday tahay waxbarasho iyo caafimaad dawladdu shaqadeedu waa intaasba weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah dadka curyaamada ahna si gaar ah loo daryeelaa qaar dawlado korontada ka bixiyaan maxaan ku raaa muwaadiniintooda marka dawladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg service inay bixiso kowna waxa ah si loo bixiyo service ama adeeg amaanada dadka in loo hayo wixii markaas la hayo la beeqaamiyo ummadda amaanadooda in la ilaaliyo waxyaabaha kow laga rabo dawlad waa intaas macnaheedu maxay tahay zero corruption haddii corruption uu jiro de wax kala soconaya ma laha qof walbaba jeebkiisu ku tagaya taas waa midda labaadna de waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga carta ilaa hadda aan la kici la'anahay iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah
marka sidaas daraadeed runtii shaqo badan ayaa noo taala waxaase ugu daran oo kale idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira daraag badan in dalka soo galo oo dad mas'uuliyiin ay ku jiraan oo la keeno oo si sharci loo keeno noocyo kala duwan oo daraag ah marka haddii dalku uu maxaan ku raahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku raahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo haddii loogu daro daraag carruurtooda haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag runtii baarlamaanka uu ka sameeyo dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye waa mustaqbalka dalkan weeye marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka maxaa la yidhahdaa waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo qof iyo xabaashiis lama kala qariyo hadda waa soo noqda waa ikanaa insha allah waa taaganahay waxaana u taaganahay waxa weeye inta aan doorashadii hawleeda la gaarin waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah qaabkii doorashada ilaa 6 bilood kaliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa oo weliba aan rajaynayna inay tahay waqtigii loogu talagalay markaasaan waxaan oran karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno ama soo noqdo ama ha soo noqonina haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah haddaydan soo noqonina waa isleennahay insha allah waa mahadsantihiin habeen wanaagsan